wafdi hogaamin iyo gudoomiye, ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer federaal iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hiir Shabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo siyaabooyin kala duwan lagu soo dhaweeyay maamulka gobolka iyo kan Beledweyne iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wafdigani ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, waxa ay kormeer ku sameyn doonaan goobaha loogu talagalay in ay ka dhacdo qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Axmed Xasan Diini, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hiir Shabeelle, ayaa ugu horreyn u mahadceliyay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne sida soo dhaweynta diirin ay ugu sameeyeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin soo dhaweynta wanaagsan ee quruxda badan ee loo sameeyey. Weliba annagoo ka cudur daareyna qoraxda naloo taagnaay saacado badan ee aan ku soo daahnay safarka, aan ognahay waqtiga lagu jiro oo waqti jilaal ah oo dadku saacado badan noo dulqaateen inoo taagnaayeen qoraxda. Taasina waxay caddaynaysaa reer Beledweyne siday ugu heelan yihiin guddigaas iyo doorashada heer federaal ee Soomaaliya qaybtay ku lahaayeen. Waxaan dhihi karnaa marka waa dad u diyaarsan doorashada federaal ee xaqa ay u leeyihiin. Guddoomiye ku-xigeenka doorashooyinka heer federaal Mowlid Mataan Salaad ayaa dhankiisa ka hadlay safarkooda Beledweyne, waxa uuna tilmaamay in ka guddi ahaanba ay diyaar u yihiin qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaad ka warqabtaan dalka waxaa ka socota doorasho, oo doorashadii aqalka sare ayaa waxay baraysaa heer gabagaba ah. Waxaa kaliya ka harsan 54 xubnood ee aqalka sare, lixdana isbuucan soo socda ayaan rajaynaynaa in loo soo gabagabowdo hadduu lahayd. Intaa kadib waxaa loo gudbayaa doorashadii aqalka hoose ama golaha shacabka, oo ay tahay inay ka dhacdo laba magaalo state-kiiba oo hore loogu astay heshiiskiina ahaa. Annaga marka ujeedkeennu oo aan halkan u nimid waxaa waaye in state-ka, maadaama ay ka mid tahay goobaha loo astay magaalada Beledweyne inay doorasho ka dhacdo, inaan magaalada Beledweyne u nimaado number one, inaan kormeerno oon aragno goobihii loogu talagalay doorashadu inay ka dhacdo, kow. Labo, inaan iswareysanno maamulka halkan ka jira, magaalada ka jira. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.